iyadoo ay bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa si weyn looga dayrinayaa xaaladda sicir-barar ee suuqyada magaalada Jigjiga oo cirka isku shareertay. Maxaa sababa miciishadan u shay walba qiimaheedii kor u kacay? Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada bakhaarada magaalada Jigjiga oo arrintaasi nooga warbixiyay. Ani magacayga waxa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Cismaan Aadan. Marka waxaan ganacsatada waxaan ka mid ahay magaalada Jigjiga, xaafadda Siruanji. Marka cabashadan laga cabanayo sixir bararka, kulley sixir bararka waxyaabo badan baa u sababa. Marka waxa sababtay waxa weeye alaabtii oo xagga ka yaraatay, xaggii laga soo qaadayay ka yaraatay. Oo waxa weeye raashin badan baa la keenay jiray barbara, anagu barbaraan wax ka soo qaadnaa. Marka doonyo yaryar baa yimaadaa, doontaa yarina kuma filaa waddankii waa la boobayaa. Marka maalin walba waxbay ku daraan, maalin walba waxbay ku siyaadiyaan. Marka dhibto waxa weeye raashinkii oo yaraaday oo waxa weeyaan aan halkii laga soo qaaday wada joogin. Marka dadka markaan wareysanayna waxay ku leeyihiin dagaalada ayaa waxaas saameeyey oo shidaaladiiba qaaliyoobay, daqiiqdii ka imanaysay ma garanaysaa Ukraine iyo waxaas ay istaagay. Dadkii iska dan yar weeyaan waxay haystaan way yartahay. Haddana muceeshadii waaba la goynayn boosamada qabatay. Waxaan ka xusannaa cidda ay quseyso muceeshada inna laga shifiyo noloon la siiyo. Xukuumaddu haddaba maxay ku ogtahay sicir bararkan ku habsaday suuqyada caasimadda? Sida la socotaan, dunidu waxay wajahday xilli adag oo laga yaabo in qiimaha cuntada ee adduunku ay cirka isku shareerto. Waxaana muuqata hordhici taas oo deegaankeena miciishadiina kor kocday wax lala socda weeyaan. Runtii bisha barakeysan ee Ramadaan waa bil ay ahayd in aynu gallo inaga oo roobku inoo daayo, inagoo xaaladeedu wanaagsan tahay, iyada oo sicir barar uuna jirin, laakiin duruufaha inagu hareereysan kuwa inagu dooranayna maaha marka inaan la tacaalno. Waxaan aad iyo aad u rajeynaynaa in Ilaahay raxmadiisii inoo bilaabi doonto xilli aan fogeyn. Sicir bararka hadda jira xagga noloshana insha allah haddii alla yidhaah qorshayaasha dowladdu ay qaadatay iyo ganacsatada deegaanka oo aan rajeynayo in bisha barakeysan ee Ramadaan ay iska xilsaari doonaan in ay maaragtay dadkooda tabaaleysan ay soo gaarsiiyaan raashin qiimo macquula ay kaga gadaan, inay labada arrimood oo iskaashaday ay xoogaa culayska jira yarayn doonto. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa dadka ganacsatada in sidii ay ka horbal la qaaday shirarkii u dambeeyay aanu galay, ay bisha Ramadaan xoogga saaraan in iyaguna ay cibaado iyo sadaqo iska dhigtaan, inayna miciishada qiimo aan macquul ahayn ummadda kaga gadin, inayna ka faa'iideysan cidhiidhiga guud ee jira. Yaan ugu baaqayaa geesta kale si aan wax uga ogaano saameynta iyo culayska uu ku yeeshay shacabka danyarta ee magaalada Jigjiga. Ayaan waxaan wax ka weydiinay dadkii aan kula kulannay bakhaarada, iyagoo wax ka iibsanaya. Maalmahan dambe magaalada Jigjiga, caasimadda deegaankeena Soomaalida, laga dareemayaa sixir baran aad u baahsan oo ballaaran. Saliiddii 300 weysadu maraysay ayaa 500 iyo wax maraya. Marka taalafteeda caqabadeeday leedahay, dadkii masaakiinta ee magaalada Jigjiga deganaa way ku rafaadsan yihiin. Arrintaa waxaa leenahay xafiiska ganacsiga iyo xafiiska ganacsigu inuu arrintaa wax ka qabto oo dabagelkeedii iyo hawsheedii la keeno xukuumadda lafteeduna iska xil saarto, maadaama ay caqabado badan jiraan iyadoo deegaankeena ay abaari jirto oo ay dadkeennii masaakiinta abaaraysan yihiin. Ha isku soo duubo ilaa iyo hadda lama oga sababta saxda ee sicir bararkani ka dambaysa. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA, magaalada Jigjiga.